لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان walaalada kanaalka xogta salafka ku xiran waa in salaamaya. Salaan kadib, fadhigeennan waa fadhigii 11aad ee kamid ah fadhiyadii aan ramadaanka uga hadli jirnay. insha Allah taala fadhigan maanto fadhiyadii kale waa ka duwan yahay, maadaama su'aala aan fadhiyada hore uga hadli jirnay su'aalihii way noo yeelaan oo wixii soo gaaray waan haynaa, laakiin waa dib dhiganaynaa insha Allah taala maadaama ramadaankii uu gabagaba yahay lana soo gaaray 10kii dambe caawa oo khamiis ah insha Allah taala ay bilaaban doonaan 10kii. waxay walaalada qaar naga codsadeen bal wax yar inaan si kooban aan isku dhiirigelino oo aan isku boorino 10kan dambe iyo sidaan kaga faa'iideysan lahaynay. ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo kuwii ka faa'iideysto dambigooda lagu dhaafano inuu ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. intaa kadib walaalayaal 10ka dambe waxaad ogtihiin ood ka dhergantihiin qof kastoo muslimana uu aad iyo aad ugu warqabaa in bisha guud ahaan iyadoo fadli badan haddana 10ka inay ugu sii fadli badan yihiin. bisha ramadaan bilowgeed ilaa dhammaadkeedu aad iyo aad ayay u fadli badan tahay, waana jaanis iyo fursad qof kastoo muslim ee laga raba inuu waqti badan ku bixiyo una arko inay dib dama usoo maraynin. maxaa yeelay ma ogin miyay nagu soo laaban doontaa ramadaanka soo socda, miyaan gaari doonaa mase ma gaari doonno ma naqaano. sidaa daraaddeed marka waxaan u baahannahay inaan aad iyo aad aan ugu faa'iideysanno arrinta noocaasa. bisha guud ahaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay fadaa'ishay leedahay, qur-aanka kariimkana waa uu ka hadlay fadaa'ishay leedahay. nabigeena wuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam bisha guud ahaan in shayaadiinta oo dhan la xirxirayo kuwooda madax adag. waxaa kaloo ku sheegay albaabyada jannada o dhan in la furayo, albaabyada naarta o dhan in la xiraayo. waxaa kaloo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in dembiga qofka lagu dhaafayo. man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi kama qaala calayhi salaatu wasalaam. qofkii soomo laba arrimoodna u soomo, iimaanan marka hore rumayn uu ilaahay rumaysan yahay iyo waajibka uu gudanayo, marka labaadna u soomo waxtisaaban ajir raadin iyo ajir gurubsi iyo aad ku badbaadid u soomo, wagufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore o dhan nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam waa la dhaafi. inta loo ordaa walaalayaal oo qof walba u dadaalayo, mid afka wax ka aqriyo iyo mid gacanta wax ka bixiyo iyo mid xibnaha kala yimaado cibaado kala yimaado iyo mid intoo dhanba isku daraba, dhammaantood waxa loo degdegayo loo dadaalayo waxaa weeyaan in dembiga la dhaafo kadibna janno la galo. haddii sidaa tahay marka waxyaalaha dembiga lagu dhaafo soonka ayaa ka mid ah. waa inaan marka soonka ilaashanno waqti badanna aan ku bixinno. waxyaalo badan buu marka nebigu calayhi salatu wasalaam kaga hadlay. waxaa ka mid ah bisha guud ahaan habeen kasta oo bishaa ka mid ah in ilaahay dad uu naarta ka xoraynayo. ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala kuwa iida. waxaa ka mid ah qofka sooman in dadka ay ducadooda mustajaabada tahay oo baryadooda aan la soo celinayn inuu ka mid yahay. waxyaalahaas oo dhan waxa laga faa'iido waxaa weeyaan ramadaanka ayaa laga faa'iida. ayadoo bishii guud ahaan ay sidaa tahay walaalayaal, haddii marka la soo gaari 10kan dambe haddana waxaa weeye arrinta sidii waa kasii culus tahay. sidaa daraaddeed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam 10kaa dambe haddii la soo gaaro dadaalkii horeybu u muujinaya ayuu sii labalaabi jiray. haddii macnaha waxaa weeyaan gacanta uu wax ka bixinayo oo sadaqo la baxayo labalaab buu ka dhigi jiray. haddii maxaa la yidhahaa oo si kale macnaha waxaa weye cibaado iyo salaad ugu istaagaya qiyaamu leyl wuu sii labalaabi jiray. caaishana radiallahu canha way noo soo koobtay oo waxay tidhi
nebigu calayhi salaam tobankan dambe haddii la gaaro waxaa weeyaan dhexdu dhuuqsan jiri shidda mi'zara wa ayqada ahla wa axyaa leyla saddex arrimood ay ku soo koobtay waxay tiri dhexdu dhuuqsan jiri macnaheedu waxaa weeyaan dadaal dheeraad ah oo kii hore ka badan ayuu bixin jiri weeye ramadaanka markii ee la soo gaaro maxaa rabaa tobanka dambe cafwan markii la soo gaaro ayuu bixin jiri qodobka labaad waxay dhahday habeenka uu nooleyn jiray cibaadada kala duwan habeenka uu nooleyn jiray haddii la yidhaaho habeenka waxa lagu noolaa aad bay u fara badan yihiin waxaa ka mid ah qiyaamuleylka iyo salaada oo la tukado waxaa ka mid ah qur-aankii oo la akhriyo waxaa ka mid ah adkaarta iyo dikriga allah subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah iyo wixii lamid oo la daldalo waxaa ka mid ah gacanta wax laga bixiyo waxaa ka mid ah ducada oo ilaahay loo ducaysa subxaana wa tacaala ee la baryo waaya marka habeenkuu nooleyn jiri macnaha ma aha keliya in laga wado salaada uu istaagi jiray say dadka qaarkood u haystaan salaadii in la tukado bis ah sidaa sax maaha marka cibaadaadka kala duwan maraad salaad tukato iyo maraad qur-aan akhriso iyo maraad gacanta wax ka bixiso iyo maraad alla barido iyo maraad macnaha waxaa la yidhaahaa adkaarta iyo dikriga aad daldasho ayaa la rabaa habeenka o dhan inaad saa ku noolayso mooyaane siday dadka qaarkood macnaha u haystaan oo ah in maxaa la yidhaahaa keli in salaaddii un la tukado oo aan macnaha lagu darin wax kala sidaas macnaha kelix ma aha macnaha marka sidaa cariiri uma ahe wuu ballaaran yahay cibaadaadka kala duwan oo alle uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood waxaa la rabaa in lagu nooleeyo habeenka ayaa la rabaa marka axyaa leylahu saasaa laga wadaa wa ayqada ahlahu ahalkiisana waa kicin jiray nabigu alayhi salaam oo bimacnaa waxaa cibaadadaas inay kula wadaagaan caruurtaada iyo adiga wixiiba cibaadaysan karo oo awooddaaba leh oon xanuun haynin ama caruurnimo aad u hoosaysa ay macnaha ayn markaa haynin waa inay kula wadaagaan cibaadadaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas ay kala macnaha kula raadiyaan marka sidaasuu nabigeena calayhi salaam si kasii badan oo aan la cabiri karin ayuu markaa oon la tilmaami karin ayuu u nooleyn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa in sidaa loo nooleeyo oo waqti badan lagu bixiyo walaalayaal maxaa yeele waa 10 habeen wey weliba waa 9 habeen aan dhahno habeenka kale waxaa laga yaaba ciid inay noqoto ayaaba dhici karto fadaaishu marka ay leedahay aad iyo aad bay u fara badan yihiin waxaa ka mid ah habeenka leylatul qadri inay ku sugan tahay leylatul qadri waxay ku jirtaa 10kan dambe ay ku jirtaa waayo 10kan dambe ayay ku jirtaa saa daraaddeed marka waa in laga raadiyo weliba gaar ahaan habeenada macnaha waxaa weeyaan tirada isdheerka ay ku jirtaa tirada isdheerka markaan leenahayna siday dadka qaarkood u haystaan maaha oo ah dadka qaarkood tiraa u tirsan bimacnaa caawa kalaas haday 21 tahay way kacayaan way cibaadaysanayaan habeenkay 22 tahay way saxanayaan oo maba soo toosayaan habeenka haddana 23da ayay kacayaan haddana habeenka 24 ma toosayaan way jiifanayaan haddana habeenka 25 kacayaan habeenka 26 way saxanayaan habeenka 27 ay kacayaan habeenka 28 way saxanayaan habeenka 29 kacayaan sidaas macnaha inay tiro ayuu intay agtooda iska goostaan ay marka wax ku wadaan sax maa taas sax maa walaalayaal sidaas saxda waxaa weeyaan 10 habeen weeyaan wax la kala qaybiyo wax laga kula bukhaylo oo macnaha qaybna gooni loo xiro qaybna gooni loo xiro qayb la jiifto qaybna la cibaadaysmo wala ekaba marka mid kale waxaad ogaataa tirada adigu midaad wadata miya leen waxaad ogtahay dadku inta badan meesha bishkal room la soomay wala kala duwan marka maqalihii naga horeeyba maqalihii naga dambeeyba ma annagii bay ay la socotaa tiradu garanays saa daraadii si inay waxba kaaga baxsanin waa in aad ku waqti badan ku bixiso 10kan habeen ee aan kala goynine 10 kaba inaad dadaalka si siman aad u samayso leylatul qadri baa marka habeenka ku sugan oo alla ku sheegay subxaanahu wa ta'ala 10ka ku sugan baraba oo ilaahay ku sheegay subxaanahu wa ta'ala khayru min 1000 shahrin kun bilood inay ka macna ka qayb badan tahay culimaduna ay ku sheegaan 83 sano ee dhowr bilood camalka aad samayn jirto dhan inay macnaha habeenka haddii ilaahay ku waafajiyo camal intaa la eg in macnaha waxa way lagu siinayo saa daraaddeed marka walaalayaal yani waxa warka badinin waxaan dhihi lahaa in lagu dadaalo 10ka dambo habeenkaas macnaha nabadgelyada ilaahay ku sheegay si loo raadiyo habeenka ilaahay ku sheegay kun bilood inay ka khayr badan tahay si loo raadiyo habeenkaas in macnaha acmaasha sida loo laabayo inaad ka faa'iideysataan oo aan ka wada faa'iideysano taasaan insha Allah taala isku dhiirigelinaynaa oo waqti badan aan ku bixino si dambigeena loo dhaafo si macnaha waxa weeyaan cibaadaadkeena loo aqbalo si baxana maxaa la yiraahdaa
aan macnaha waxaa weeyaan inaan ramadaan kale gaari doono lama oga aan fursadan ugu faa'iidaysanay jaaniskan jazaakum allahu khayran aad iyo aad baan inkugu mahad celinaya dadka walaalada ee kanaalkan nagu xiran insha allahu tacaala qaybtii su-aalihiina ayaguna way imaan doonaan waqtigoodii ay macnaha insha allahu tacaala ay imaan doonaan kelimadeenni maanto intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa marka insha allahu tacaala 10kan dambo ha laga faa'iidaysto waqti badan ha lagu bixiyo hadda kadibna waxaaba soo dhow zakaatulfidrigi iyo ramadaanka aakhirkiisi ayaa la soo gaaray iyadana waqtigeeda insha allahu tacaala soo qaadan doona hada wabillahi tawfiiq sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam